baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga la dagaalanka argagixisada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaasi oo la sheegay in uu baarlamaanku ku sameeyay dib u eegis. Tiro 133 xildhibaan ah ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyay sharcigan meel marintiisa, iyadoo 3 kalena ay diideen halka 7 kalena ay ka aamuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo shir gudoominayay kulankan ayaa sheegay in sharcigan laga bedelay qodobo u baahnaa in faafreebah lagu sameeyo si loo kala saaro cidda ah argagixiso. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mahadceliyay ansixinta hindisi sharciyeedkan la dagaalanka argagixisada. Waxa ay sheegeen in uu baarlamaanka 11-aad meel mariyay sharci muhiim u ah ka hortagga iyo dabargoynta waxa loogu yeero argagixisada Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madobe ayaa sheegay in baarlamaanka 11-aad uu ku ammaan yahay ansixinta sharcigan maadaama marar badan la horkeenay baarlamaanadii iyaga ka horeeyay.